qof kasta oo waddo ku jirana waxaan fariin ugu sii dirayaa intaan cagaftu kuu iman iska sii furfuro insha allahu tacaala. Saaka salaadii hore abaarashantii iyo barkii subaxnimo ayaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa uu hogaaminayo Cabdikariin Axmed Mooge ay bilaabeen wadabaneyn ololaha wadabaneynta taasi u dhexaysay masaajidka Sheekh Tir ee Rusheeye iyo dhakhtarka Gargaar, taasi oo dhibaato badan ka haysatay gawaadhida maadaama ay dadkii soo galeen ama guryihii ay soo galeen wadooyinkii, isla markaasina ololaha wadabaneyn lagu sameeyey oo guryo badan halkaasi deerarkooda lagu dubiyey. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay in dadkani ay ku qanacsan yihiin in guryahooda la dumiyo, taasi oo dhiirigelin siinaysa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa siday u garab taagan yihiin shacabka magaalada Hargeysa. Waa hawl qof walba raalli uu ku yahay, dowladda hoose qorsheheeda waafaqsan, muwaadiniintuna ay dowladda hoose ku gacan siinayaan in guri kasta oo qorshuhu calaamadiyo la dumiyo. Waxaa taagan qofkii guriga lahaa oo raalli ku ah, waxaa jooga shacabkii Hargeysa oo na gacan siinaya. Waa kala raalli ahaansho gaadhay halkii ugu dambeeyey. Shacabka reer Hargeysana waxaan uga mahadnaqayaa garab istaagga ay nagu garab istaageen inaan magaaladooda yar u hagaajino. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa muwaadiniinta guryaha maanta la dumiyey ama deyrinka la dumiyey lahaa ee raallida ku noqday. Wax loo dhigaa ma jirto, waa cashar weyn. Waxaan rajaynayaa in xaafaduhu isku daydaan oo xaafad walba marka la soo gaadho ay saas oo kale ka dhacdo. Qof kasta oo waddo ku jirana waxaan fariin ugu sii dirayaa intaan cagaftu kuu iman iska sii furfuro insha allahu tacaala. Dhanka kale, geestaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah sheekhyada waaweyn ee Somaliland. Waxaanu sheegay sheekhu inay isku mid yihiin dhinaca aakhire iyo ifba banaynta wadooyinka iyo dhisidda masaajidku, isla markaasina bulshada wuxuu uga mahad celiyey siday u garab taagan yihiin golaha deegaanka iyo weliba bulshada kale ee iyaguna baneeyey ee wadooyinkaasi ee ogolaaday in guryahooda la dumiyo. Waxaan u mahadnaqaynaa meeyarka iyo golihiisa deegaanka iyo dowladda hoose isu dhan. Marka saddexaad, farxad weyn bay ii tahay anuu Hargeysaan ku dhashay, intaana ku leekaaday. Farxad bay ii tahay sentarkii magaalada Hargeysa oo aan maanta arkayo laysu wada furayo, waana farxaddeennii. Waxaanad ogaataan wadooyinka imika la dhisayo ee aad arkaysaan, ee la hagaajinayo, ee la bannaynayo, ee mararka qaarkood la jiidayo meelaha aan ku habboonayn ama meelo markii hore waddadu aan loo malaynin waddo inay tahay oo imika waddo noqday. Imaadatul adha cani ariiq, dariiqa oo laga leexiyo wixii dhib ku keenaya waa sadaqo, waa ajri. Masaajidkii xalay aanu dhisnay Kuweydiga ee aan idiin sheegay lacagtii milyuun iyo dheeraadku inay ku baxeen, iyo tani waa isku mid, waa laba waqaf. Waxa xusid mudan inuu yahay tan iyo intii ay Soomaaliland jirtay maayirka labaad ee fuliya olala noocan oo kalaa Rabilaa Axmed Diiriye iyo Nuruddiin Cali Gabyaaye, CBA TV Hargeysa.